maanta oo kale madaxaana furan galmudug oo dhan madaxa furan soomaali oo dhan madaxa furan ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa mahad u sugnaatay taliyaha ciidanka dhulka saraakiisha madaxda qaranka ee halka ku sugan dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed salaamu llaahi calaykum waraxmatu wa barakaatu maanta waa maalin ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda soomaaliyeed ugu gargaaray bishaarooyin waaweyn iyo guulo waaweyn guushaas ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey asaga ayaan uga mahad celinaynaa uma waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo maanta suuro geliyey in cadowga laga saaro laba degmo oo waaweyn iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa degmooyinkaas waa qalcad iyo xarar dheere oo ummadda soomaaliyeed in muddaha sugaysay waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka oo aanan loo kala harin waxay maanta ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan qalcad iyo xarar dheere oo hadda lagu sugan yahay ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay ku sugan yihiin dhammaantood waxaan rabaa inaan cadowga oo jabka gaaray ummadda soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aynan kibir gelinin oo deegaanada haray aan ka saarno cadowgan waa cadow in muddaa ummadda soomaaliyeed dhibaataynayay naftooda iyo maalkoodaba ku dhibaataynayay waxaa xaqiiqo ah in maaragta bilooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyagoona nasan iyagoonan hargelin familkoodii reerahooda arkin ay jiidda hore u taagnaayeen nimankan khawaarijta in ummadda maaragta laga qabto u taagnaayeen waxaa maaragta howlgallo lagu jiray oo laga soo bilaabay hiiraan shabeellada dhexe iyo dhammaan gobollada gaar ahaan sida hadda maaragta ku socoto galgaduud iyo maaragta mudugba maaragta xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa qof soo go'aansaday unbaa shaqadaas fulin karay waa u mahadinaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka maaragta lugta iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qeybahooda kala duwan waa u mahad celinaynaa waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan maamul goboleedyada qeybta ka qaatay la dagaalanka khawaarijta gaar ahaan hir shabeelle iyo galmudug waxaa xaqiiqo ah haddaanan shacabka soomaaliyeed aynan ahaan lahayn kuwa horta taagan oo qoryaha sita oo biyaha sida caanaha iyo xoolaha nagu daba sida haddaysan ahaan lahayn guulahan maanta sheeganayna lama gaarin waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambalyeeyo madaxweynaha qaranka oo dagaalkan khawaarijta lagu qaaday hormuudka u ah oo dhammaan annaga iyo maaragta xukuumad ahaan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida u ahaa hoggaan xaqiiqdii habeen iyo maalin aanan ka harsan in maaragta dagaalkaasi uu guulaysto hadduu furintu joogo iyo hadduu xafiiska joogaba maaragta shaqadaas uu garab taagnaa waxaan mar labaad leeyahay faanooli fari kama qodna weli galmudug deegaano muhiima ayaa cadowga gacantooda ku jiraa waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo in gacantooda laga saaro reer galmudug waxaan leeyahay isku tashta reer galmudug waxaan leeyahay qarankiina ku tashta reer galmudug waxaan leeyahay cadowgu yuusan dib noogu soo laabanin meelihii laga xoreeyey yuusan dib noogu soo laabanin waxaan maanta oo kale ku qiyaasi karaa kelmidii ay iigu magac dareen oo ahayd maanta oo kale madaxaana furan galmudug oo dhan madaxaa furan soomaali oo dhan madaxaa furan aadaa u mahadsan tihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo qiimaha badan leh oo waqtiga iyo maalka iyo xoogga iyo caqliga geliyey oo labadan maalin oo lasoo dhaafay in hor socday oo maanta aan u taagannahay in xarar dheere gacanteennu ku jirto galcad gacanteennu ku jirto iyagana waa ay mahadsan yihiin.